laakiin markuu cunfu yimaaddo foolxumunbaa timaadda dawladda iyo madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa inuu gogol ballaadhan dhigo qalbigii dadkani siduu isugu iman lahaa beeshaasi arrintaa ay soo unugtay uu isagu dhammaystiro dalkani meel isugu yimaaddo isku laab xaadho dalkoodii wada dhisto wasalaatu wasalaamu alaa ashraf ilmursaliin sayidinaa maxamed mudanta salaadiinta iyo gudida habar jeclo oo munaasibaddan iyo nabadayntan xudin u ah madaxda qaranka ee halkan fadhida asalaamu alaykum waraxmatullahi wbarakaatu hadalkii odayaashii baa yidhi laakiin waa munaasib inaan kelmaddan idhaahdo oo maalintii go'aanku ka soo baxay dhaqanka iyo guddida habar jeclo ay u arkayeen inay xal u noqoto khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee siyaasad kumuu koobnaane ummadda reer somalilan qalbigeedii kala fogeeyey inay xal iyo xulul ka gaadhaan qodobadii ay gaadheen reerka halkan fadhiya ee qodobkii ugu horreeyey fulinaya waxaan filayaa inaanay akhriine inay sugayeenuun in waxuun la soo saaro si arrintaasi inooga soo afjaranto n somalilan waay u cad dahay buurtaa inamadaa fuulay dareemo shakhsiyaada oo iska daba tegeynu inay ku fuuleen ee talo iyo go'aan garxajis aanay maalinna dhicin hawshaa in lagu galay hawsha ka gaadhay ragga halkan fadhiya waxaan filayaa suldaancaddo gudaa suldaana siduu iu sheegaa han boqooo xabadood wax ka badan waa lagu riday iyadoo aleey naga tag waa lagu riday waa ilaah <laughs> mahaddii maanta haddaynu halkan u fadhino labadii qodob ee beeshan ku soo hagaagay mid ka mid inu halkan ku soo dhammaystirmay ka kalena insha allah ilaahay ku xili maayo wuu soo dhammaan doonaa kala dhinnaanshaha maanta ahayd gawaadhiduna dee gawaadhidii qaarna waxay joogaan jameecadii canaanshe intanna halkanaa lagu wareejinayaa oo wainnagan u fadhinaa waxaan leeyahay uun dawladda kelmad baan odhan lahaa qoyska iyagana kelmad baan ohan lahaa ka soo jeedo guddidana kelmad baan odhan lahaa dawladda waxaan leeyahay hay noo bilaabanto maalintii dadka isu ururinteeda islaabxaadhashadeeda wanaag iyo wadatashi qof walba lagu eegilaa maalin ha ugu dambayso dhexdeena in cunfi lagu eego waayo waynu aragnaa midhihii wanaagga iyo markii la wada hadlay inuu wax waliba si yaroo fududku soo dhammaanaayo laakiin markuu cunfu yimaaddo foolxumunbaa timaadda dawladda iyo madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa inuu gogol ballaadhan dhigo qalbigii dadkani siduu isugu iman lahaa beeshaasi arrintaa ay soo unugtay uu isagu dhammaystiro dalkani meel isugu yimaaddo isku laab xaadho dalkoodii wada dhisto dal nabadaa dhismaa dal nabada ayaa dhismaa dal nabadaa hrrhorumara dal dagaal ku jirooo adduunkoo horumaray waa yarye ma jiro nabad baaynoodana waynu dhisanaynaa nabad ciddii naga maqanee kalabana nabad baynu ula tegaynaa saasaan dawladda iyo ciddii ay qusaysa buu u soo jeedinaya haday laasxaanoo tay iyo hadday meel kale tahayba nabad baa dawo ah nabad baa ina wada deeqda qodobkaa taasaan kaga baxaya guddidana waxaan leeyahy qodobadii aad soo saarteen dee meel wanaagsan bay marayaan waa daba joogtaan laydiin tilmaami maayo laakiin wakhtigeedu inuu soo koobnaado ayaa muhiima oo guurtidii fasax bay gasho waynu maqlaynay baarlamaankana waa ka dhowdhowday komishanka arintiisiina in iyadana la dhammeeyo oo wax arqaladoo taagan oo laga hor keeno go'aammada guddida hadduu comishoniyo hadduu guurti yahay so iyo hadduu cid kale yahay somalilan meel bay uga soo wada jeeddaa waa in sidooda loo wada qaato sidooda loo fuliyo annaga inamadii waa sharfeen odayadii oo waa ka soo daadegnay laakiin sunno aanu ku faanayna ma aha sunno aanu ku faanayna wixii halkaa ka dhacay waxgaradka iyo aqoonta garxajis iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeedu ma aha waxay raalli ku ahaayeen somalilan fara wax isugu sheegid haddii gacan bidaxaana ay tirsadeen dee intan waxa laga yaabaa idoorsal fududabaa lasugay mudhareyna inay iska iman lahaydba iyada oo ka dhow intaa xagga iyagana waxaanisley mar dambe inaanay aggiyaga waxba ka soo noqon doonin ayaanu qaranka iyo ummada ree somaalilanbaa u ballanqaadaynaa dastuurkeennii iyo walaalnimadii iyo wixii dalkani kudhismo soddonkaasanno ku dhismay ay hormoodka beeshu waayad inay makane hormoodnimadeedii qaadato sidii loo dhisi lahaa loo dawayn lahaa qolada miidhiyada geestuu doonabaa ka soo jeede waxaanu leena war ilaahay ka baqa war inankii qoriga haystay baa gartay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasulo qof wal oo dalkan joogaaba wuxuu u diyaar yahay in wixii naga xumaaday aynu dhayanno

waa wax shaydaan ka adeegay intaan ogahay waana la qabanayaa diyaarna waa looyahay in la saxo arrinta ceelafweyn waxay noqotay bar kansara oo somalilan ku taalla reer ceelaf weyn hadday tashan waayaan anu waxaan qabaa reer somaalilan nay u taliyaan kolley way islaynayaane ciddii maanta nabadda diidda in gacanta la wada saaro waxaan ahayn sidai aayaadka qur-aanka yidhaahdeen oo reer ceelafweyn wax lagaga qaban karaaba ma jiro odayaasha iyo dhaqanku labada geesoodba ha ka soo jeedaan meeshu waa meel fog meel dhow maaha waa la wada cabanaya odayaasha waan ka wada warhayaa war yaanunin idinka a dhinaa loo baxa meesha weliba aqoontii iyo waxgaradkii meeshaa wax ka qaban karaysay ha u baxdo hadalka waan dheerentasmaan lahayn waanu mahadnaqayaa dhammaan odayaashii jabhad jabhad baa loo diraa odayaashuna xagganay u fadhiyeen axmed iyo tima cadday iyo odaaahii a odayaashii hawshaa u fara dhuudhuubnaaye sida quruxda badan uga shaqeeyey waa u mahadnaqayaa waana dee laydiin og yahaynmarkaabariga burconugu tiradaa waa naxnaaye habar jeclo ama habar xabuushodandhoho bariga naga daaye waxaanu degnaagoboka sool an gobolka sanaag o waxanu degnaa gobolka saaxil